qoysas ku nool kaamka la aamin ee magaalada caabud waaq ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo haysata. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa caabud waaq inooga soo diray. Qoysaska ku nool kaamka la aamin koonfurta magaalada caabud waaq ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadantinimo ay haysato kadib markii ay sheegeen hay'adda cuntada adduunka WFP ay jartay kaararkii ay qaadan jireen muddo 3 bilood aysan qaadan. Qoysaskan oo isugu jira kuwa hore u deganaa kaamka la aamin iyo kuwa hadda soo barakacay ayaa sheegay in aysan lahayn xirfad ay ku shaqeystaan kaararkii ay quudan jireen iyadoo war laga heen ay jartay hay'adda WFP. Gudoomiye ku xigeenka kaamka la aamin Abdunnur Daahir Cali ayaa sidaan uga hadlay baahida ay qabaan qoysaskan. Sidaa arkaysaan meeshaan ilaa 2012kii baa iska soo dabadegayeen dad barakacayaal ah oo deegaanka kala duwan ku soo barakacay. Dadkaasoo baahidoodu ay kala duwan tahay, mid hoy, mid cunto, mid caafimaad baa hadda gacanta ku hayn jiray hay'adda la yiraahdo WFP way mahadsan tahay. Hadda waxaa naloo sheegay kaarkaasu inuu go'ay muddo 3 bilood oo waxba laguma qaaban. Wax kaloo loogu bedelayna ma jiraan. Marka horta Ilaahay baanu waxaan weydiisanaynaa gargaar asagaa wax bixin kara. Marka labaad, dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha deeq-bixiyaasha, kuwa maxalliga ah, kuwa localka, kuwa madaxa bannaan, dadkaanu waa barakacayaal kala duwan. Saas 4 sano dambe waxaa imaanayay dad barakacayaal oo abaarihii dambe kusoo barakacay. Dadkaasoo aan hoy lahayn, aan biyo lahayn, aan cunto lahayn, aan caafimaad haysan, reerba reer buu kor degan yahay. Kaarkaasi kula noolaayeen wixiiba hadda waxay noqdeen barakacayaal. Isla si barakacay bay noqdeen inay soo gaaraan, inay baahidooda arkaan. Qaar ka mid ah qoysaska kaamka la aamin ee magaalada caabud waaq ayaa marka hore ka codsaday hay'adda WFP inay soo celiso kaararkii ay qaadan jireen oo ay koono dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ugu baaqay in gargaar degdeg ah la soo gaaro. Adiga waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan Daawuud, waxaanu joognaa kaamka la aamin. Meeshaan waxaa la deganaa muddo fara badan, ilaa iyo waqtigaasna bil walba iyo maalin walba iyo saacad walba barakaca horle baa ku soo siyaadayey. Kaar bay qaadan jireen, bishii koowaad baa ugu dambaysay waxay qaataan. Dad xoolo haysta ma ahayn, dad xirfad kalena ma ahayn. Hay'adda WFP baa gacanta ku haysay, kaarar bay dadka siisay, way mahadsan tahay. Kaararkii 2 bilood waxba laguma qaadan iyo bishaan hadda socota. Waxaanu ka codsanaynaa horta hay'adda sharafta leh inay noo soo celiso kaararkii, ama haddii wax kale oo naqancin kara ay noogu bedesho. Hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, dowladda federaalka ah, adduunweynaha, ciddi kasta oo arrintaasi dhibaatada bini'aadannimo wax ka quseeyaan, meeshaa dhibaato bini'aadannimaa taal. Haddii xag biyo tahay, haddii xag caafimaad tahay, hadday xag hoy tahay, haddii xag raashin tahay, fadlan waxaanu codsanaynaa in la soo gaaro dadkaas. Kaankan alla aamin baa la yidhaahdaa, galgaduud buu ka tirsan yahay. Ilaahay baa baahideeda u sheegnay, baahi badan oo badan oo badan baa taal. Waxa u horumaray dadka naafooyinka iyo indhoolaha, u horumaray agoomaha, u horumaray umulaha, u horumaray uurayda, u horumaray mahaysatada, u horumaray. Aad bay isugu dhibaataysan yihiin. Kaarar baa la leeyahay, qayb baa qaadan jirtay, balood kalena yartaana waa lagu isku noolaa. Waxaan ka codsanaynaa masaakiintii ay siin jireen inay soo daayaan oo masaakiintaas u soo daayaan. Haddayna u soo daayeen wax baa ku filan oo Ilaahay baa wax ku filan siin kara inay ugu soo bedelaan. Waxaan joogay anigu 2 sano. Waxaanu u nimid dad qaxooti, annaga qaxooti oo carra ka soo baxay rooyin badan oo aan islahayn ka soo barakacnay. Waxaanu in dad muslimiina oo walaalahayo oo degankaanka. Kaarar bay lahaayeen, kaararkii bay nuga soo dhaweeyeen oo aan kula noolayn. Annaguna annagoo xaqli badan ah, kaar ma aanu lahayn, guri ma aanu lahayn, boos dhul ma aanu lahayn, biyo ma aanu lahayn, ayaga unbaanu hoos geli jirnay. Waxaanu mahadinaynaa Ilaahina abuurtay, waxaanu mahadinaynaa hay'addii samafalkaana siisay WFP baan mahadinaynaa, oo ay sanooyin badan oo naga sii horreeyay iyo intaan la joognayba ay quudanahaye. Muddaan la qaadan kaarka oo wax lagu cunin, annagii ayaga martiga ku ahayn iyo ayagiiba waa isla qadnay. Waxaan doonaynaa in nala soo gaaro oo hay'adaha samafalkaahuna soo gaaraan oo dowladduna soo gaadho oo ciddii kasta oo muslimiina oo samafal bixin ka dhaanna soo gaadho. Cabdirasaaq Cali Deelle, warbaahinta SBC magaalada Cabud Waaq.